labadii kun todobiyo tobankii waan bilaabay bisha saddexaad. Af Soomaaliga ayaan kasoo bilaabay iyo mataqaanaa xisaabta ayaan kasoo bilaabay. Koowaad baan ka bilaabay. Markii aad galaaska koowaad bilaabaysay, ardayda kolleyba galaaska koowaad dhigataa waa arday yar yaraba. Marka caqabadihii aad la kulantay ilaa markaad galaaska koowaad bilowday ilaa maanta oo aad digsiga dhexe ka qalin jibinayso, maxay yihiin? Waxay yihiin horta dadka maaragtay deegaanka oo meesha anugaan joogin. Hadda gaalka ayaan joogay awal laakiin deegaan xoogaa ka durugsan isla gaalka ka tirsan baan joogay. Marka aad bay dadka ugu adkay waxbarashada ahayeen war ka joog war aadi war mawaalantaba waxaasi oran jirin. Laakiin ardayda dugsi wax ka dhigataa iyo macalimiinta iyo calaamadu si fiican bay u dadaal jireen ayagu waxay mar walba ugu boorin jireen inaan dadka dhagaha u taagin warkooda. Marka hadeed waa inay mahadiisa adigu wax haddoon war ma ahan hadda wax kaloo aniga waxyeelaayo gaara ma jiraan. Intan hadda aad baratay oo galaaskii koowaad ilaa galaaskii sideedaad waxbaa kuu bilaaban, marka wax ma ku faa'iday oo ma aragtay faa'iidada waxbarashada? Waa ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday qofku hadduu wax barto wax kastoo adduunka looga dhaqmo waa arkayaa ama aakhiradana hataa inuu wax ka fahmaa suuroda waxa loo sida aakhirad baa waxa dadka u horreeya oo u dambeeya. Marka anigu waxbarashada waxaan ka fahmay inay qaali tahay oo wixii fiicanna mataqaanaan ku dhaqmayo wixii xunna uga leexanayo baan ka fahmay. Marka maxaad noloshaada kasoo saarataa oo aad ka shaqaysaa? Noloshayda waxaan kasoo saartaa adigu hayaday marmar maartay meelahan joogna yimaada xoolayima joogaane yaan adaa la kurihin baa xoogaa marmar mataqaana intaan la shaqeeyo bay xoogaa baan qarashii marmari siiyaan marmarka dadka ay quudiyaan baan ka mid ahay wax ka qaad qaataa. Marka yaraantaadii sharxaad inaga sii ma waqti waad u weysay? Anoo yar baa waxa la ii bilaabay qur-aan oo sakiir ah. Markii la ii bilaabay marka qur-aankii meesha baa uga tegey allaa naxariista aabbahay baa markaa dhintay agoon baa noqday anoo markaas nin fiican u qaangaara si fiican u qaangaara ee weliba dhowr sano ku darsaday baa waxaa la keenay afkii soomaaliya oo la qorhayo ololihii reer miyiga baa maqashay lataa dumaad joogin markaasaa ololihii baan bartay marka dadku waxay ii arkayeen inaan qaldanahay markaan ololihii barto farti soomaaliga bartay waa ka tegay kabaadi duruufu waa iska adkaadeen oo adigu xilligan haddaan kuu sheegayo maaragtay todobiyo tobankii baan kaani si helay inaan wax barto marka waxbarashadu qaali inay tahay waxu baranayo anigu waan wax ku kala garanayo maalin walba waxay siyaadeen laba xaraf hadii siyaadeen. Klaaskii koowaad ayaad ka bilowday, marka maxaa kuu qorshaysan? Ma in dugsi sare aad bilowdo mise inaad halkaa ku ekayso? Nabiya hadda maarta in la socotiin karaa la socotiya aniga horta dana waa ahay mataqaana waxbarashaduna adeed intaas hadii soo dhaaf inay wax umali adag tahay oo qarashna anigu mataqaana xoolo meli marka waxaan isleedahay horta bal waa haddii tan maaragta aan ka baxo waa fiirinayaa bal inaan socotiin kari inaana socotiin kari haddana marka laakiin anigu waxaan jeclahay inaan waxbarashada sii wato. Marka mowqifkaaga ah inaad waxbarashada sii wadato ma ku sii taagnaanaysaa mise? Taas horta ilaahay baa ku caalina laakiin anigu waxaan jeclahay inaan mar kasta waxbarto. Dadka da'da ah ee aaminsan in xilligoodii waxbarashada ay waxbaran lahaayeen la dhaafay oo ay ka daaheen maxaad ku dhiirogelin lahayd? Waxaan ku dhiirogelinayaa mataqaana waxbarashadiina qaali tahay inay waxbartaan oo ay qaali tahay waxbarashadu oo wax xun iyo wax san ay ku kala garanayaan hadday wax bartaan. Taasaan ku dhiirigelinayaa iyaga ilmahoodaba. Ardayda ee klaaska kula dhiganaysay sidee bay u arkayeen inaad adigu ka tirsan tahay? Ardayda waa laba nooc, qaar baa u arkayeen inaan qaldanahay oo dad kala mid ah qaarna waxay arkayeen inaan saxnaayo mataqaanaayo waxbarashada xitaa qaar baa haysaa ayoo haddeer waxbarashada in loo soo gooyo kaarkii ay ku geli lahayn iskuulka ma ujeeda qaar baa ka baxay oo ka haro aan imaanin marka dadku waa iska fara badan yahay waxba lagama sheegi karo. Marka waa jiraan dad maaragtay oo jecel in aan waxbarto waa buuxaan waddanka waa ka buuxaan waana mataqaana waa ku badan yihiin weliba mataqaana waa dadka waxbarashada awl hore usoo maray aad baan ugu hambalyeynayaa oo waa hambalyeynaya.